koonkan wuxuu ka kooban yahay waxyaalo badan. Waxaana la isku yidhaahdaa galaxy. Annaga qaybta aan uga noolnahayna waxay tahay dhulka. Ninkaygu waa saynisyahan, wuxuuna aaminsanaa inuu jiro koon kale oo lagu nool yahay. Mowqifka noloshiisana wuxuu ahaa in uu noolahaas xiriir la sameeyo, balse waxaa jirto noolahaas in aysan dadka aaminsanayn in ay jiraan iyo in kaleeto. Laakiin ninkayga wuxuu mar walba isku taxluujin jiray in uu noolahaas xiriir la sameeyo. Weliba baaritaan aad u adag ayuu u sameyn jiray noolahaas sida uu ku ogaado. Har iyo habeen wuxuu akhbaaraad u diri jiray hawada, ninkayga isagoo rajo ka qabo in looga soo jawaabi doono maalin maalmaha ka mid ah. Waqti walba kama uusan daali jirin fariimihiisa uu dirsanayo. Ninkayga hooshiisa kama uusan daali jirin, mana uusan ka rajo dhigin. Sidaas siday u ahaydna habeen waxaa dhacday. Sonia? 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 Ha! Waan soo socdaa. Kaarka. Maxaa dhacayna? Ya? Sonia, ma aragtaa? Akhbaartii way gartay. Jawaabtan ka soo noo socotaa. Laakiin wax ii muuqdo oon fahmi karo ma leh. Maxaa ka fahmaysaa? Dadkan waxaa macquul ahan yahay ayaga inaan isku luuqad ahayn. Laakiin kombiyuutarka ayaa waxaan ka codsaday. Luuqadooda inay u bedesho mijid fariinta soo dirana signalkan ay ku dhacayaa. Signalkan intuu soo gudbinaa kabacdi aniga kombiyuutarku wuxuu bedelaya luuqadayda, macnaha luuqad aan fahmi karo. Mar dhowna akhbaraan helaa awguri mowqifkii aan lahaa waa gaaray, hadafka nolosheeda waan gaaray. Kuma aana qasaran dadaalkii faraha badnaa aan samayn jiray. Waryahade annaga noo sheegaysa waxaan jirna ufaataa dhaha maxuu yar maxay anaga iyo khubrad ahaa tobanka sannadood baarina waxaan baad noo sheegaysa waxaan wax ka jirna madane hadalka idiin sheegaya hawo malayn la cayaar inay tahay. Dhegaysa masar meera, baaristan waxaan ka shaqaynayna muddo ka badan 10 sano, maanan arag wax cirka nagala soo xiriiro. Marka adiga warkaas maa noo sheegaysa annaga maka aaminayna annagana wax kale ma noo haysa mudane. Maxaa diiday in lagala soo xiriiro? Aniga bar nolosheeda waxaan u qoondiriyey saan akhbaar uga heli lahaa. Har iyo habeen waxaan u diri jiray message si igaga soo jawaabaan. Maantana igaga soo jawaabeen. Weli waxaan sameeyey barnaamij oo ii fasiraya luuqadooda. Barnaamijkaasna aniga ayuu qaas yahay. Waa waxaan aaminsanahay. Si aad hadlaysaa waa maxay waxa uu aaminsan yahay? Wax macquul maaha. Waa wax aniga gaar ah oo weliba qalbigayga aaminsan yahay. Oo, waa wax kuu khaas oo qalbigaaga aaminsan yahay ismaha. Doctor Mehra waxaan kuu sheegayaa, riyadaad maanta riyoonaysa aad bay u xun tahay. Mudane, hunaan sheegaya aamin. Mr. Mehra. Weliba ballan waxaan qaadayaa inaad ii caddeeyo. Dhegaysan kuri, waxaan isu saarad oo aqalkaaga tagu sawir. Malfiri, dadaalkayga waxay ka dhigeen Rio. Waxay dhaheen riyada maalintii aad kuriyoonaysid way xun tahay. Ma ogtahay baaritaan walba oo la sameynayo inay sida riyadii oo kale ay ku bilaabanayso? Iska samir adiga, adduyadoo idil ayaaba saas ah. Marka hore horumarkaaga way kaa diidaa, marka dambena way kaa ogolaanaysaa. Anagoo dhan imtixaankaas ayaana wada sugaya. Inaad sabarta isku day waxaa macquula koon kale inuu jiro oo milyumaad kilomitir inoo jira. Marka ila ma aha inaan la kulmi doonno? Maxaa diida inaan la kulanno? Anagaba waan dadaalnay, her waxaan gaarin dhulka Mars iyo Jupiter dhaaya inaan laba dayax gacmeed u dirno. Waxaana macquula sida un dadaalayna si ka daran inay dadaalaan u doonayaan inay nala kulmaan. Maxaa ku dhacay nalalkan? Maxay lala cifayan?
rajooyinkii aan soo dhisaynay ilbiriqsi gudihiis ayay iiga baaba'day. Ninkii ku rajo weynaa koon kale in uu xiriir la sameeyo asaga naftiisii ayaanba sidaas ku waayay. Haddase kanada aniga yaa igu wehelinaayo? Hase ahaatee Rohit aad ayuu u yaraa markaas, aniga ayaa lay keenay. Mrs. Mehra, warkaag markaan dhegaystay runtii wixii jira waan ogaaday. Maxaa yeelay waxaan aad u jeedid waa raajiyada madaxa Rohit. Runtii waxaan cad aad u jeedid maskaxda jug gaarta weeyaan. Koolba xoog loo ku dhacda ayaa keeni karta waxaan aad u jeedo. Laakiin dottore, Rohit waxba ma gaarin asaga, maxay tahay garaafada? Mrs. Mehra, markii adiga shilkaad gelaysay Rohit caloosha ayuu ku jiray. Maadaama markaad shilka gelaysay adiga caloosha ay ku hoos martay oo jug kaaga dhacday ayaa maskaxdiisa jugta caloosha kaaga dhacday ay u gudbisay. Sidaasaa maskaxda ay jugga gaartay. Hadda Rohit waa weynaaday, 8 jir ayuu noqday, laakiin maskaxdiisa waxay u shaqaynaysaa canug 2 jir oo kale. Marka maskaxdiisa sidii la rabay ma u shaqaynayso, ciyaal camal ayay u shaqaynaysaa. Haddii uu weynaadana waxaa laga yaabaa inay da'dana ay la weynaato. Laakiin dottore, wax xala looma heli karo miya? Xal waa loo heli karaa, waa qallin, laakiin aa meesha ku jirta. Laakiin sidee? Laakiin ta macnaheedu waxay tahay haddii la qalo 90% lagama badbaado, 10 ayaa badbaada. Waxaa laga yaabaa in jirkiisoo dhan baraali soo noqdo ama asiga oo dhinto. Ma rabo aniga wax badan ayaan dunidu kusoo waayay. Rohit inuu iga fogaadana diyaar uma ihi, wuu iska fiicnaanayaa. Khatar ma gelin kara Rohit aniga. wiilku wuxuu jiraa 8 sano, maskaxdiisuna waxay u shaqaynaysaa sida canug 2 jir oo kale. Haddaba si walba wiilkaaga u koro, waxaad ogataa maskaxdiisa wax lay karinaanayo. samay sanadkan kadib
waad baasay doonta sida sanadadii hore aan ugu soo gudbay ayaan waxaan rajaynayaa sanadkan inaan sidaasoo kale ugu gudbo maxaa yeelay sanadkan waxaan ugu gudbay galaaska qadar hooyo maanta maxaa dhacay sanadka cusbaa noo bilaabanaa galaaska toddobaad adiga xataa waa dhigi kartaa iskoolka hooyo bugaag cusubaana la siinaa xataa maanta ha waa aadaa iskoolka adiga waxba ma fahmaysid maxaa dhacay hooyo maxaa fahmi waaye ii sheeg maxaa yeelay iskoolka waad ku dhacday mar kale maan dhaca hooyo aniga sanadkaana meeshaydi maan joogaya haddana ha ma aaday aniga hooyo iskoolkan mar dambe ma aaday sanad walba dhallinyaro cusub ugu imaanaya waa dhacda laleeya macalinkaan anoo ugu darnana dadka kalen maxay u baaseen haddaan dhacayani sanad walba ani maxaan qaladoon sameeyey macalinkaan anoo ugu taagsan waya hooyo iskoolkiis dambena ma aadayani bes waay ardayda cusub o dhan waxay leeyihin kan caqli ma leh damiin waay dadaal samay sanadkan kadib waad baasaysaa wiilkii ma baasay ani hooyo ardayda cusub hadda ani maxay dhehe maalin walba waa lay forjayna dabaalkii waa kanaa weligiis meeshaan ma dhaafayo wax ma yaqaano maalin walba taas maan dhegaysana bes waay iskool dambe waa iska dhaafa maba aaday waay bes waayan iskool dambe ma rabo sideed u hadlaysaa bismeeta rooydina baramoosina iska daayay iskuulka inuu sii dhigto khalad ayay nuu tahay maxaa yeelay qofka noocaan oo kale ah waxaa loo baahan yahay in la geeyo meelo gaar ah oo loogu talagalay sidaas darteed ayaanba u codsadaybo iskoolaadkaaseeti in aan wiilkayga geysto agaasimaha waxaan ka codsaday in uu dalha ii wareejiyo wuuna iga ogolaaday laakiin muddo hal sano ah ayaa iiga dhiman midaas adigana iga ogolaaw axsaankaas aniga dartee u samee wiilkayga haddii kale wuu iga niyad jabaayaa galaaska toddobaad iigu gudbi haddii aad u gudbiso wuu farxayaa isagana niyadda ayaa ugu dhismayso macalimiinta ardayda wax asxaan uma sameeyaan laakiin aniga haddaan u sameeyay rawl taas asiga ayay dhib u keenaysaa wax faa'iida ugu fadhiso taas wax macnaha ma leh waan ogahay inaysan macno lahayn laakiin rohid kama uusan soo bixin booski aniga iyo aabbihiis baan ka rajaynayna marka farxaddiisa oo keliya igu ogoloo waan ku baryayaa anaga darteen wiilkayga wuu iga niyad jaba waayaha mismetaa laakiin waa markii ugu dambeysa ku xisaabtan oo aan barmoosinaya aamusa aamusa ardayaal aamusa haddii ay ekis u taagan tahay 2-10 wayna ay u taagan tahay 8 ekis u geey 3 waay imise ayay noqonaysaa aniga aqaano macalin joobta aniga aqaano oo adiga miyaa ma rohida soo istaag rohid jawaabteeda balisi adigoo ku faraxsan weliba soo istaag waad fiican tahay jawaabta saxsan ayaad u keentay saxmiya laakiin waxaa laga rabaa ardayda markay farta tagaan adigana ugu hormartay hay macalim kale dabaalyo adigoo nin weyn ah ma ciyaalkan yar dhexdooda ku jirtaa war noogu lix jidkan kudhaniya hay asxaabta ma kala helaynaa kuwan maan ka cabsaynaa waa iska celiyayna ma kala hayno buu jidka ma kala hayno kale waa hadal badis miya ha waa hadal badi muxuu qaadi karaa ninkan talaab laga qaado ay waa ujeedaa ninka waa soo fafatanoo cerbadii ku dhufano ashinta ahayd ha taatakadan cuskanaynaa 320
sheegtay adinkoo raalliga noqonaayo su-aalaan rabaa inaan dib weydiiyo xaggeed u degdegaysa bal ii sheeg masamasiinkaas heer dabeeleedka bursaseen war ninkaas mootada ayuu ridi yaa awood idiin siiyey marka inaad isbaarada aad xoog kusoo moodaan amadii ha dadkan oobigaad igaaasmatore aqoon umalihid ayaan umalaynaya qofkii dhalaniga aqoon si fiican aan ugu leeyahay waxaa ku dhalay guddoomiyaha gobolkan harland saxena amadii dadkan magacooda ii diiwaangeli liiskana igu qor jaraa'idka beejka horena waxaad ugu qoraysaa ismatoora qaan meel uu ka taliyay in qof walbaba say rabta inaan ugu takrifali karin xataa guddoomiyaha gobolka iska daafitajiir haddii uu yahay waa fahamtaan umalaynaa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 a
laakiin wiilkayga aniga waan ku irahda korbuugan ku akriyo waxaan ku dhahay qofkii qof garab siiyo asagana wax dhibaato ee lama kulmaayo wuxuu rabo wuu helayaa soo kuma dhihin ii sheeg ha waay dhahday laakiin waa iloobay hadda ii ballanqaad marka kaleedsa aragtaan inaad cafis weydiisanaysid ood weli waraal garaynaysid marxaba hay yaa umaa ka maxaa wey kombyuter waaye aabaha ayaa samaystay aabahay asagamaa gacantiis ku sameeyey haa wiilkayga wuxuuna u samaystay koom kale dad ku nool inuu kala hadlo afraad kasacna isku taxluujin jiray inuu dadkaas la hadlo uuna la kulmo umaa dad meel kale ku nool maa jiraan haa wiilkayga soo fiiri intay wey uma aniga dad ma arkin be dad ma joogo waxaad wiilkayga lama arki karo laakiinse waxaa la hubaalah koom kale in lagu nool yahay hay maxaa dhacay xafladdana niyo waxaan ku dhahay ciyaartaadu ismay bedel tobnikalkaga baata ilaa yaraantaada lamiga isku mid aabba waxaaba ka sii daran raaj markiisi hore gaab ayuu ahaa haddeetaa waxaanba la yaabana eedii adeer may kala jiideen ayadaba marka yareed waa cayilneed waana gaabneed aniga idinka muddo badan kadib ayaad kulmaysaan dagaalka horele maa ka bilaabaysaan hooyo saaxiibtinimada iyo dagaalka waa isquseeyaan sax maaha saaxiibadeen ku daraan yata waxaa la yidhaahdaa rahul monti barasho wanaagsan keni barasho wanaagsan qof saaxiibmamamay aniga saaxiib u keliya ayaan waaweynoo sabjiri ayaan leen arkay ilma yar yaroo waxaa soo baxeen heer sabatulwiida kusoo xaflad kasta waa joogaan dadkii hore waxay ku dhicis jireen shawadna shawad maxaa la wadaadana calooshii maxaa yami maxaa waa ilma yar yaroo saan maryah aawi dooradii aawi hilibkii aawi caami alubayral ah may jebsi miyan xaflad baa la yiri rayaan maxaa waaye alahan haafmiis way haafmiya alahan saxnan dabadhub mee bukt aan rabise way socod socodkisto anbo igu yaryahay imanka sugadaanad cunuswax ma cunineyna wax cuninbe hal saxan i bara socota keegale aa ku darsanin waa kutuuga rale amba kamiiska kamiisaan qadaya may calooshahay ad macnaha calooshaa ma horta la dhali awarta kabawar ka kaa warya imaankaasugo barakalawaraaritu hal dhinac isoo dhiibno adi calooha maa darinkaaga fidsan sug waabayga caddahay mar le ayaa isiiyo kursi isiino waraa maxaawa ahay isiino isino maadiga wariyana aniga tinteeda sidaan u gala miya aan dhaafo isagay ciyaalkaba haddaa maanta baabuurka aan dadarsiin waayo naagba ma ihi aniga wax maxaad ayn aniga raalli ah waan dhahay warqaddaana u qoray ya ani tuug mihi iska horaan dhigtaa raaja ogtaa maalintii ninka sonoo galay maanta gacanta noogu jira aan ka arsana waa laga arsanaa tuug mihi iska horaan dhigtaa ani raaj ninkaasii deyni
yihiin waa ninkii shalay u saqeeya aniga ragga adi raysin iska dhaafsa ma dumar ku dhigata dana maya meel aad ku fakanaysid mana kalab iyo indhaha bakhtiyaar raaj kaas waxaa ka sii daran isaga iyo ilmo ah intay wadeen ee guriga iga lumiyeen aniga shalaymada ayay geeyeen dhibka hore uu ku geysto waxba ka daran dhibka maanta uu samayn rabo bal fiir wuxuu sameeyey xanta ayuu kursiga ku dhejiyey aan warqadan ku dheji rabo wariya ciyaal suuqnimadaada heerkan miyay maraysaane waa inaan booliska kuu dhiibay adiga booliska leh adiga abaalkaaga marinaayo maxaan samayn war ninkaa maxaa boolis loogu dhiyo nin asaga badhima waa mujeediino hay haddoo ahalay ahaa laakiin asagaaba dhaadhane haye raaj nn hor iska dhaxsoo hooyaan sheega ani sooyaahooyaan sheega kulligawan sheega naga tag bax maxaa nooga farsaxaysaa raaj adiga nooga xargudnoo ninka hasii deynin kushinaatadan waxaan aad ku wareegaysaa darawalkaa dhigta soo ma nisha dhadhankaas qaladka ma laha maxaa yeelay qof iyo hadduu adiga ku arko wuxuu baniyeysanaya inuu kugu dhaco ka waran ku dhaafa runtaa miya adiga maxaad sugaysaa maad igu dhacda aniga aniga warka runtiisaan ka hadlaysa war adiga waxbaha ka baqin kaas maanta waxaan ku dhignay ma arkino willigiis muku hoos imaanaya mana ku dhibaayo baacaas war xaqiisa si fiican u siiseen maanta dhadhanka maya xaqiisa ma eedaan siinin xaq wuxuu u leeyahay wiilkayga inuu idina soo fadhiisto sidiinoo kaleeto inuu wax u barto idinka in uu idinla baashaalo xaq wuxuu leeyahay waxaad samaynaysiin inuu sameeyo laakiin wiilkayga ma samayn kara middaas maxaa yeelay maskaxdiisa ayaanba dhammaystirneyn wiilkayga wuxuu u dhaqmaa sidii ciyaalkii oo kaleeto idinka ma waxaad isleedihiin wiilkan gabadha wuu faduulinayaa ma faduulinaayo wiilkayga maskaxdiisa caadi ma aha wuxuu ku xisaabtamaa sidii ciyaalka oo kaleeto idinkana waxaad u malaysan gabadha inuu lahaa saawi kara lama hadda wiilkayga marka uu kuu yimidna adiga inuu ku faduuliyo kuuguma uusan imaanin ee wuxuu kuugu yimid inuu ku raaligalay fiili raalli ahow ayaa ku qoran waraaqda kuusoo qoray adigana si xun ayaad ula dhaqantay nimankaanna way xumeeyeen adiga qalad kuumaba arko maxaa yeelay magaaladan waad ku cusub tahay laakiin raaj oo magaalada weligiis joogi jira weliba ay isku galaas ahaayeen oo og wiilkayga inuu dhiman yahay ayaa sidaan u galay dadka kale maxaan ula yaabaayaa waxaan ku qanacsanahay idinka fiyooba haddiiba aad saan u gelaysaan dadka wiilkayga oo maskaxdiisa dhiman tahay dhibnaanshadiisa waxba uma arka aniga maxaa yeel wuu idinka wada maskax fiican yahay sida aan u arko hadda aniga wiilkayga aad ayuu iyola wanaagsan war yaraal maxaad ka sodantay glas combuterkan kuhi isheeg macalin waa loo soo fasaxaya sino sharaab baan kuhi fursado kursigaa wareeca macalin aniga waxaan rabaa combuter inaan barto war dhegeysa kuhi combuter wax barta qof maskax leh adigu maa maskax baada meesha ku haysa
war kharban ba tahay markasad dad sanad wax bartooda dad ajira macalin adoo qatar la moqtay ha wuxuu sameeyay computer isaga oo kale inaan noqdaan raba arado baad ba ka soo barday adoon ku nool war baa meesha jiraa arado u tago ka soo baray waxba ku dhig aniga hal ma wareere saw war get out out مشكلتي هاي هاي سوقته هاي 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 معن هاي مشكلتي يا ياله هاي انا مي سوقته انا مشكلتي انا ها ادي يا اسكله وامدا هاي وامدا هاي ما تسند بل هاي ما تسند انا هاي رهن قبل انه ما هتعلي يا مربي وحيد هو يعني مربي شلي رالي هذا هاي ولا يدلي محل يدلاني روهيت صوم جديد وارون قالت كشلي أنا قاعد أسكرها أنا ما أقول إن أذكر يقو إمادة إن أدري على جلسي waxaan u malaynayaa inaad dulminaysid ka gudubmidaas hadeertaan waxaan rabaa aniga inaan ku raali geliyo raali iga noqo hay ma rabaan inaw wiilba aniga keligay ma aha wiilashoo dhan way kuwada raali gelinayaan hay wiilba balan waxaan kaa qaaday maanta kadib inaysa qofuna waa qashaadin adiga hadhow haddow dilaan kuwaasna see ku dilay aniga kula garaacay kuwaas kaligaa ma dilaysid runi sheegay ha hadeertaa ma ila saaxiibaysaa hay ku dhac ku dhaceed ku dhaceed waa kan intaan loo saar taala istiraal leh waa digan istiraal leh idinka maxaa suuleysaa raal gliin oo wiilka raal ahaaw raal noqo iga raal noqo raal noqo dib male waxaas dib male ujeedada kulligood saaxiib ayay ku leeyihiin maanta kadib dagaal maracaayo niisha subax il cayaar adiga anaga dal joogaysa ruubkana hey come niisha let's dance good mariay ciyaarna ma kasay ba ma kasay sidoo ciyaar ma ha ka macna ah labada qof way is qabsanayaan kadib madax leelana raacay taas ma dhibe raacna soo baxay ma hayo hamesha la taagan tahayna soo baxo ku bariyaayay hal mar ma hayo ugu qeyliyana hay maxal dhinno san roy waxa kulay la jirno hal bex soo cab hal beega shikil shikil ya oo dras Haray اسكله قاعك سياقي ما هدا عامل شو عبنا كان عنا كل واعب حرر وي حرر وي معن كركن هدا وي معن كل نغني بدي بهرت سبع مخبب محتى وحى أزيسينة رياضة إذنك قبل أزيسينة غير ما أقدرني وحوي ميا نك نين وين وين لما ميا أسرع هدا رتان لي سوني نيم دين وير كان دبك على غرافو أيوبو دبك يا تلاقي نسمع مكان روي أنتو عادينه وراء عمدي ما حسمينا سا ما حكو جرا ما
maxaa kugu dhacay? Maxaa waalidaan hata kulla fidna cindalgeelkii adii dhashi waay. Anigu waxaasi bari minin leer eh oo taxsiiska soo galay oo xafar soo galay meeshaan fiiribe qambariiran way qambariiran marka waa iska jijibiyaasin kuleertooda taxsi xataa ma arkina madan beri kuleel ma arkin. Bacdeen muraadina jibisid maba loo baahnee. Daaqadaha furan kartaa maxaa dhacay? hilmaami dugsiga waa iga dhumi waa kutuga malaana weelaal olowelkiio warku waa kaa wareer saaliil ani waxa waaye dugsigaab iga wareer saliibe macna malaana deerto ya rumya saaxiibtaa wayno miisa laakiin mushkilaad ma ku siinino ha khatarka ma ku geynna ma ku soo wareysiina weliba markii miniga ku keenti ma ku shimino mama see shimine hadili shimini saaxiib ma noqon karaan sababne warte waxay tiri nin banaagtadi shimiyani ma jecla ma dhici karta waxaaseetu ayaa warte waxay tiri nimanka dhan isku xal waay dabaal waay haddii la shimin naagta eeb waay saaxiibna ma noqon karaa adig waxaan rabaa saaxiib ina ahaatiino isimisayn ma ogido idhegayso habarta haynaa ili kulan shiisidaan rabaa doodaan ka qaba hadalkaas aad shaqa ma kuleed aamus wali dhegayso gabadha hadii ogeyno ani maxaa dhahay tekeena habarte maalinkaas hal rubila isisaaya lacag ma rabo see waa ani lacag maystiye dabaal maa tahay adig adi haddii gey karin fiyoore ma gey kartio lisha lisha kaalay natadiya haa suugla maadalin inaan xogaa maskaxdiisu nooc kale yara tahay haa internetka waxaan ku arkay maqaalkan dadna waan soo daabacay marka waxa ugu wanaagsan baa leeyahay ninkaasoo kale ma garasaa farxad iyo jacayl iyo ma garasaa kalsooni la siiyo buuxda marka waa hagaagaysa maskaxdiisu maxaad samaynaysaa? maxay tahay cayaartan? soo kor fiyora maxaa iga qarinaysaa? makaa qarinayo fiyoraham adigaan kuu keenay aad u qurux badan yahay waan ka helay rooy maxaa ushii xoosaana royd ii sheeg saaxiibada waxay dhaheen wiil iyo gabar haddii ishimiyaan lamadood saaxiib ayay noqdeen haa marka lamadeen ma saaxiibna hada saaxiibada hadalkood run ayuu ahaa aniga waxaan ahay saaxiibtaada qaaliga runtaa biya ha royd waa baxayaan maymay maxaad u baxaysaa hooyaday aabahay aan ku baraaya way ku farxayaan haddii adiga aan ku baro hay aabo hooyo wiilkan waa royd royd sodo mahadsanid yaro kada labso maxaan kuu keenaa shaah iyo kafey ii sheeg mama shah iyo kafey ma rab biyovit biyovit ah biyovita ha biyovit vitamin fiican waaye ha ilmaha iyo dadka waa maday cabaan caafimaadkooda okay uu noqonaa ani fiiri hadda gadaasha kartooda baad aragtaa san u dheeraana waa aragtiin laakiin si inta ma taalo maxaan kuu sameeyaa ma taala inay taalo ayaa loo baahnaa waa muhiim ha imikaanu diranayna imikadan waan cabaynaa weliba markii la diro ha lacabo mudane ha gudoomiye ayaa ku sugaya waa gartaana u imanaya mtd maade kala aabo isii yara daawac kuma jira waaya aabo siri kombyuterka ma taqaanaa adi ma dhigatay mtrka ma taqaanaa adi ma dhigatay si wanaagsan ayaanu ka saayo weliba waxaan ogahay adiga inaad rabto inaad baratid hooyo markaa weynaatidaan ku barahay tiri kombyuter ani baraysa adiga aabbaa mid u yaalaa oo qurux badan weli intuu yaalaa maxaa waaye xidigahan aabbahay wuxuu ahay seenisyahan waxaan asagaa ku takhasusay seenisyahan weyna waaye aabbahay saas miya jaamacad waa dhameeya aabbahay waxaa riixdaa indar si aa barnaamijka u gudagashid maxaa waayena waxaan wax wareegaya waay waxaan wareegoya waxaan u malaynaa aabbaha inuu barnaamijka ugu jiray muujeeda furaha biyo taaba ayaa soo qorantay maxay tahay waxba ma soo baxooyaani kanna aabbaa iska lahay waxaan u malaynaa in lagu talaali jiray
raashinka waa kuu diyaar soo bax hooyo soo baxna raashinka waan kuu diyaariyey hay waa soo socdaa hooyo soo dhaqsa hee बहुत ही कमाल के खिलाड़ी हैं ये राज सक्सेना और कसौली टाइगर बहुत स्ट्रॉन्ग टीम है भाई और बहन लेकिन ब्लू बुल्स भी किसी से कम नहीं मैं देख रहा हूँ 58-58 के बराबर का स्कोर और ये لحنا هذا اللي راكس سينا لحنا اسم الرعاية وانا انا محمد ايه كنت بالسيدات كالي عيار طويلة وصحتا وصحتا اي اي بس الخاسقة يا قاتل اي محاوة يا قصة على مردر القرنك الصوتر غير ما سعتوه يا غالي على يا خبطة على يا خبطة القرنك على يا خبطة على يا خبطة مية اي سلامك لما قبر قصتك شيء قابتي انا كبح زينك قابتك كجري هالصحت عيار تقول واسين صحتها وليب معنا وحا هرمود اه كوحدة قوة الراج راج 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 السنة يا وطا راج السنة يا وطا راج راج واصح لا واصح لا واصح لا راج راج واصح لا وكو أروري لحظني لحظنا لمرو هيا صحتا وصحتا لحظن نكي واحد الدروي باريسي واري ورا بوك حنا دي على اوكينا واصحتا راجا وتا راج سكسين ووتا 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 وبس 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 لحظن الى مرة راج سكسين هذا هو حواء كومبو حنكو رجلنا ويلك سنة كياوة اللي بيحة سنة كما تقاني راج سكسين اهيل waxaan rabaa inaan barto waxaan rabaa inaan koobka aniga la siiyo oo niishaan aniga ii saxbiso niisha aad shiga sameeya qoftani saxbinaysa ha ha niisha waye kaliga ma baranaysa niisha waxaan baranaya anaaba ku baraya ya tu niisha aad ma baraysa anaa ku baraya sawa basketball sumir akhaarad kale waxaa raahul waa in basketball la baraa ريا دباليو بس كنت كده نمبر نيشا سكو صعب نسي شك ريا دباليو نيشا ما تبغى دي أني أسيت حدو قتا خيف نيدي نكا تماي ما فهمت بس كجرام كبار أنا هيدا وحيد هذا قفت الدم بكل ولد دلا لكن أنا واحد دم بمجلي ما لي ولد بدك محيد دلا أنا ما حالي عينا اللي يغسل تتك كلام من الدل ملو غسل أنا ما حالي يغسل أبى أدو شو قلها سام اللي يلين تتك ما وش يقلها أسد دل لها كل قد لكن أبى واحد ثاني صدرت دل لي عينا Thank you.
Good break. Good break. Pricey. Rohit? Rohit? India waxaa laga arkay suxuunta duusha dadweynahan waxa ay yiraahdeen waa deex gacmeed laakiin deex gacmeedka calaamada lagu yaqaan waa nal cad iyo nal gaduudan balse kan waxaa lagu sheegay in uu leeyahay nal cagaar ah dadka qaarkooda ma aaminsana balse waa sidii jin oo kale qofkii arkay uu aaminaya qofkan arkina ma aaminayo balse dadaal hadda waxaan ku jirnaa meesha uu ku degay in aan baaritaan ku sameyno suxuunta duusha waxaa laga arkay waqooyiga india meel u jirto 2,000 kilometer waxaana la sheegay inuu ku degay halkaas laakiin ilaahaxaqiiqa lama hayo dadka intii aragtayna waa ay aragtay oo indhahooday ku xaqiiqsatay dadkan arkina haddaa la xaqiijinaa
san maxaa waye dadka dhan waxay iska dhigooyin dadkii koonka kale ka imaadeen adigana maanta wax soo gashan oo soo bax ay waxa isugu soo gashanaya waxaan soo gashan ari rohit rohit maxaad sameynay hooye madaxaan samaysan waya madaxaan gashto dadka dhan waa buuxuyin faystaa jirta mugda hooye koon cusub la soo dhaweynaya koon cusub ah ha ma bixisid adigiya maxaa dhaa hooye ilmaha dhan waa buuxuyin saaxiibaday ha igu soo afcelin ma bixisidaan kudhaa hooye maxaa jira ma bixisid warkayga ilmaha dhan waa buuxuyin maxaa idin diidan ha ila murmin meel aad aadaysid malahan dadkaasi anigu waan kala duwan dadaa koona kale ka imaada oo dhulka usoo degay ah kadibna saxankay kasoo degeen khaana waa socday alaroor mii maxaa ka wadaa anigu waxay ila tahay socodu duusha inay halkan kusoo degatay ee weliba wax nagu reebtay taasaan u malaynayaa haa hadalkaas waa sax maxaa yeelay baaritaan markaan samaynay oo duurkao dhan aan baarno waxaan aragnay raad fara badan oo kasoo degay saxankaas laakiin mid ka mida ayaa duurka hore u galay intii kale way soo laabtay adlaakse ku ogaatina ii sheegba waxaan ku ogaaday raadkaani ma soo noqon sidaad saas u leedahay adiga sidaas waxaan u leeyahay intii kale markaan raad raacnay meeshii ay ka yimideen ayay ku laabteen laakiin midkaani hore ayuu duurka u sii galay saantaas haddii ay noqoto saan aysan dadka bini aadanka lahayn haye way wanaagsantaa middaas maxaa yeelay waannu qabanaynaa markaan ka waxaanna ogaanaynaa in koom kale oo noola ku nool yahay haddii khatar nagu noqoto ka waran xabadan ku dhifaynaa maxaa buufo ay dhegayso waxaan rabaa maka siiyey arrintaas intii si fiican ugu ogaahayno qofays ogaana sir anoo ahaato ninka anugu ekaato waxaas wixiyiinba intiinka arkayna ma arkayno arrintaa aan la bixinin saas miya waaya anaad igu ogtay rid rid ogtahay qoom kale inay duur ka degeen qoom maxaa la dhahaa yaakhi dad kaleeto oo adduunye kale ku noolaa la dhahaa ya oon bini aadan ahayn wax lagu tilmaamo ma aqaane ani se u egyihiina dadkaas xayawaana way u egyihiin bini aadankana way shabahaan biduu camal miya biduu camal ya biduu ah ha xalay asagoo qaabdara oo waxay hogsanoo inta yimid marka hooyaa igu qaylinaysa anna ashuunawad waa ku jibiya noo meesha kabacdi waa orda biduu ashuunkaa naftirkiisa waa waajajaba xalay ka waran haddana asoo okay aan waymid ya a bitu anaahuba xalay anaama sawirkan hadaa kuma sawir ashuunka fiir indhahani af waa waree waxa la sheegaay leh amay ahaayeen iyaga maxaa ka cabsanaya anaa kula joogay xale ashuunkan kala jaba qofka isku keen wax kalena wuu samayn karaa marka anigu waa cabsanoya waxaan ka cabsanaya anaa kula socday soo baxno adi sabax soo dheedheelinaana keen rohit aniga waxaa u malaynaya ciyaalkuugu cayaaraa inay ahaayeen
مكان يا أخي كركي يمد ماذا واكوي كركي ماذا انا وانا وحوق بنا يا هدي بوليس كاي قبطان قدمت ادون كور اني كوريجنا مركا قرب انسينا هدي ادورك كنو الله هذاني ايها عنا اي حيوان هذا كلا وانقرنينا maxaa u qabanaynaa marka anaga waa wadeena meel aan ku qarinaynaa mana raac walaalo mana raaci gurigeena mana la saaxiibaysaa anaga salaam tali wan ka qaad wan ka qaad okay tali aba amadi ah waka amadon salaam waka qaad guriga daa rabni kaladan na isu cadeey suuq raasay ban suuradan igan yaa ke ha ahsanta boliis hadii aad amal askaheen maragti aka inta ka aman sado maanta shaqadan aqoon oo sidad weena waxay xaqiiqeysa boliis kina shaqo xawaysana tir yusuf xasan fotidis kan arso masir ma qad saadi ishek waa fiican tahay gurii dheere haddii buu wax mucjisa laakiin saana sabir laga qaado ee adhoosa yuusuf xasan uga soomi sibir saanta ka bacdina ii keeno hooshaan buliisnimada aada ugu fiican tahay waryaa adiga hadalkay maqla manyac manyac badan uma wixii qara lagu dhaqabo halo khubarada seeniska ee dalka indiisona waxa kula hadlaa basbatoor gurii dheere arrintan ee fartawaan sameeyey waliba saantooda ayaan soo sawiray waxaan loo baahan yahay adinka inaad garabna siisaan sida ugu dhaqsiya badan marka إن النائمة دوان مهم فضل النائمة هذا
رايد الباب كيف فرناه ما حكوك داعي وانت عدا تمت واحد درن ما رأي ما حكوك داعي ها فيري واخي قيلنو يا انا قوح انو ملينا باهي اني هيسو باسيو هايني رشين واب وريالا معونو دورو اما واحكا لعنا اوحين عنين ما حد عنتا دي ايشيك ها مرايد ميروي ها جيكا عرعرضا عرعرض مرتا سكبل روي احكلا يونوشيغو يا اهود ما وبانتا قرح مرتا مس افتين ايدو بانتا افتين هاي واحد لوبة قتلوا اياكم صوت مرتي isaga murugsan ayu hadana dantiisa ka hadlaya waa waaye arag isaga ha laakiin iftiisa loo cunaa iftiin maal cuni jiri maal cunaa iftiin may rohid ma cunaa waxa macquul ah iftiinka markuu korkiisa ku dhaco energy inuu qaadanayo ha rohid ويلكيك رويد محاك وقدا عادك ساكا مي وحبان هاي وحب سميني عنك وحبان هاي ميسا قرمة تمت قبل ايدي حتى لو اوي ماذا رويد صابحي انا لقراع ويلكيك صو صعب صع صع وينا هنا ها انا قام انا هنا ويلكيك صور اخصى حفيز كان كداهي صور اخصى ذا جيك جيك بيها ماشي يا سارك انا فضل رويت هوري يقول شو تجي يا هيب هيب فيريا الصبح يا ماشي اكو جريا ايوه تسع رويت تسع صبح ويلك يا رويت انا قوام بحا هذي سفيع عن قراعه مرحبا ابتو بنوريد ماشي وليا او ماشي انا ابو ملا تركي كشي ملا حيوان ولي تريش من البحر دريش دفي لحد حال انت وشبح لا بقيا لا قاعد علي ايه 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 حدا عورم حوخي النسي محاكا سبحي بس كذا واكوه لقوة الكفيري محاوا هيدنا محا صوت هيدنا سبحي دنك محاوا هيدنا وحول بقوية عني غاني إيشيغا لكن سبلان وحديقة قادان قفل بقنا ذو بشيغا وحاوا هيدنا بلان وحاوا هيدنا وصاحب كين برشونا اكسن باي day xagmeed kale sheegay ma aragtay oo labada maalo loo dabaaldegay ayuu baalkan ka haray kubi kale way bixeen abuu paper maine khaya do paper tumne khaya abhi kyun nadre na phero tum ere ho ere tum خطر وايا خطر سيرا قصا هاي قلت على الغسل سان السقف او الدبال الصالة اللي نصهروا يبدل سينا يا مايا مايا فلن صروا على قبح فلن عصبا يا نودارا كيس ميجا يروي تسام كسي سو عنده ونمتلو احنا بزي نورمان اذيك محاد دبال اسكا قدقي سام مانو ربنا يشاء روي ده يلي جوب تغسو الوضوقي ها أري أحبك شجع أنا كلمة سكسارة ديك الأحكولي قبل لو كاتل قاضي أنا من علاج كسر عشان رجع
hay waakin intaan dhigay war hay wixii baas soo degay war ma laga haya adoo isbitaal ahaan waxaan u maleeyaa waa marqaan oo isku dadarsan waxaas inay jiraa daami aaminsanay saxna cirka ka soo degay kulaa kaas jineys qaba warkiisa igdhaaf anay kanan digala ay khayaani arin farxad la yaan ku haya maxaa way haddana arrintan oo farxad ah way go'aan waxaan ku gaaray inaan guursado aloo ba ay adma aroose ay aroosane yaa waa gabadha nisha aroose ah aloo ba igarkay hoosta isa tirsato dood hay ma maqaseen ma maqaseen raaji nisha inay guur ku heshiyeen oo dhawaan is guurteen hay waa arrin farxad leh hay saaxiib soo farxad ah farxad ay leedahay helo waa arrinta waan ka helay anigaado og hel hay maxaa way warka awdi raaji nisha is aroose ma ogdeen idinka yaa haa aniga horta adooga askari waa xaggayga soo maqlay ana ii sheegeen inji rooyd inisha saaxiib ma aha iyo kaba fadal u sheegayna warka badan dhaafanoonni yaqi Oh, hi, Nisha. Hey. What happened to Shagisa? I'm not going to go to the house. But I'm not going to go to the house. What is your father? What is your father? What is your father? I'm going to go to the house. I'm going to go to haddii la iska helay xataa qasab ma aha in la isguursado soo moogi waxaa loo baahan labada qof oo isguursanayso si fiican inay isku dhex galaan waan gartay filinkan intuu socdo ani adiga weligeen cumrigeen inta kadhameys ma baranayna maxaa yeelay sabab sababtoo ah ani iyo rooyd labadan beri waa isku badantiin arrima ayaana ka dhexeeya soomaa sidee u hadlaysaan adiga aniga iyo rooyd mee wax naga dhexeeyaane wariyo adiga beenaad sheegaysaa taada haddii aan kuu yeelo waan bisicin lahaa adiga laakiin arrimahayga qaaska a maxaad usoo dhex galaysaane mise aniga irooyo dhexdeena maxaa kaa quseeyo adiga xadkaaga waad soo gudboosaa ninkaas waalan dartiis madiya fagaatina aniga war ninkaas ma waalna ila ninkaas waa sax gasheen waa bartay si fiican u bartay soo maa ninkaasna waan bartay adigana si wanaagsan ayaan kuu bartay ee edab yeelo rohid waa maxay waxa jajabay maxaa kugu dhacay wiilkayga ya nisha wala arusa maselo arusa nisha waa la arusa lagulaha maxaa ka micnaa gabar kasto guur ayay u joogtaa taas ma ka xanaaqi anigay saaxiibtay tahay bee saaxiib ah yaa kugu yidhi ii sheeg ayadaa afkeediga tiri oo waxaa macquula in ay kugula kaftamaysay maya waxay tidhi ayadana saaxiibtay waa anigana saaxiibkeeda ahayn miila kaftamaysaa marka qof weyn waaye bee hooyo maya rohi seena guursanaa marka man iska guursanaa hooyo wiilkey ma rabi anin wiilkeyga gabadhaas waa gabar mutacalimada in saaxiibtinima caadi ee idiga dhexaysa maahane guur marnaba isuguma imaan kartaan maxaa ku guursan waaye ii sheeg hooyo waan rabaa aniga fartaas hooyo aniga waa weynaade maxaa u guursan waaye waan ogaa wiilkeyga inaad qaangaartay laakiin weli ciyaal ayaa tahay sida dhallinyarad facaa ma tihid wiilkeegii mana guursan kartid gabar waqti hooyo maxaa dhaca dhallinyarad fac maxay dhaanta adigana hooyo maigu bilowda dadka dhibka igu hayn maigu bilowda minta laane hooyo ni weynaane waa arusa ms wiilkeegi waa arusa hooyo digsi wulandaas ba ana arusa haddii aynaan arki lahayn aniga ninkeygi ma aana waayeen adigana sidaan ma aadan noqoteen wiilkeegi saacan abba uu ku joogi lahaa adigan dhibkaan ma aadan geli lahayn ha waad fiicnaan lahayd wiilkeeg aabbahay maxaa ku dhaca hooyo sidee u dhinta aabbahay iiga sheekay intaan jiifan hooyo wiilkeegi shil ayuu galay waqtigaasna adiga uurka ayaad ku jirtay kuma
بره انت ماكس انت روح صبا هاي نقصه ذكرك هذا قشه قراعدنا وكو ديار يا الصوت دياري هاي ما وريا هو كنت تدوك اركلت ارض ماشي تكون ارض مو هذيك لا دو ولا غيرها اطبع بوسك هذيك الساعه ارض وما وهو أركو هذا هاي أرد بالمزيس مروح أركو يا مر ما أركو يا قيس كل كهاد واد هذا يا كمبيوتر كأكتي ساتين راهو لا يري كمبيوتر كأكتي ساتين راهو دا يري وأول بعد ما نوكيني شب دازي وروه أنا قلت به هاي أوكي ألقاك على قولي نقصي المانتي مانتا ساك مركان سوك هاي عادي يا وحو أركبه أدان أوكي ألقش تحم أركي بلو فنتي ويا وعم أركي ها معلمك السبورة ده وحيس كقروها شيء هدي أكو قادم إيشو تذوب قول إلى باتن دقيس إنه هل البرسكو ريكتو هل كدقيقة ما قوريك أيوه سمين كرا تاس أكو قرن هاي أرضي وحلو بهاي إن للشيء ومركا أنتي كو قادم إيش بقول إلى باتن وريك أيوه سمين يا محلا جورت يا بحي رويت ما قلاتك الطبنات عشر كلاو ديقا ياتك جوابتي ها هورو صدف تن مقياستي مسي ان صحمه جابي صحمي هارده بقول كيف بقول لكن سوك كانت هذي ما قان وفيري عشر كجابتو بسي كيتمي لا معتي رويت ما دحك اسمي داس انا ما دحك ارتان هورويري لكن شكرا وايد عادي انا تاسري حق جوجا ورياي مس شربا كودا سوق الانجلاسك الكمبيوتر مسكا واحد برت ملي مسخ هذا ابو عيال ارض عيال كلا عيال بكري فول بو بكري صعيد اف مينك وعاد اسمك عبد النور ارتي سام الله لا تلا سامح له بر ارتيده واكو سي ادغا اسكول كان كان لاك كان كان مليغان كرو وا ميدغب غسبا اخسا سو تايم كان كتسيا بلاك وا بر فريسو فريسان كرو فريسات اديكو درايف اي جوجا سيدات فايل وابور كرتاما عن سيدات كلو درايف سيا اوغو وري كرتا اي شك بلنت اسوني شك عبد النور نيكا اديكو ليلاي احدنا مس سؤال اذكى ويد سوك جوابا مارك نيكان انا جوابا يا معلم مارك ادرايف اي جوكت اديكو نو فايل فرين وادو تو لايف كرتا انترنت تافنيسا اكسبلور كا قادنيسا لا مره دي اد كليك ريحدنا ستوس وحا او فريا البابدو ويندوغا دولو رنت سواي ورياك بريشا دك وين بي هذكر اديكو سو امدين معلم ابا واخ كسو بر اديكو حمد قنيدي أبي أيه وحنا ده نصبر معك عين أظن أذى بفهم كريم وعي الحصل لهم كل شيء جم معلن آياته وحلو بعدين أرضي أنا توح برتيد لو ما بعنا إن الامتحان أو قريول سو استفدت أما بقى أذني يدك الجبسي مدك كلام معلن كمبيوتر كبني آدم بس إني إيه كمبيوتر كبني آدم مثلا إيه وحنا نقوله تلنا معلن وليه من رجع يرانها كويس معلن أيو مالك صباحا تاسيا وانا إذا هاي صاحب يا ماركينو ماركي انك جو معلمينتك كتبها سيرو هاي تاجي ماركينو لكن شو حالي يا بناي سيدي سؤالا وقت سببتي موغي سؤالا سنانا دافا نين كان غاتو انكو انا غوينا ده تقيال سندي ديلا سؤالي قولي سؤال هاد ليسا اللي كاسحب ديتين هادو حكي دمينا صاحب اهانينا يا ريال بنوني صوتورا مقولاي صدق محوكو بتصوب اصلا سيقول تالاقوم بتصدعان بعباي ما حد يجي يسأ صلاة طويلة. هاي وريا. با
waa iska keentay xoogaa iska dareento soo ma qawri aninka aboo rohit saa u yidda anib waa keel war ma suushi amale markaa xoogaa yeela dibbe ميحنا غسنت يا رويد ها سبب صاحب كام يعني راج اسرع وسمو هذا المراعي يا رويد ما دعي انا جا كديبي باب في عندها هديات كديدة انا جوا نعبه ما بتاكس مجعلي انا جا بكم هلا رويد هاي لما دين اسكو دوق انا هي ها لما دين اسكو دوق ايانا هي سدا درت ايان اسكو فهمني هذا انا وحا ربا انا وحكو فهم سي اديغا رويد ما قلت هي قبر سيدهدبا إلا قول سنايو قولوا أي يالا نيسا مستقبل أي يالا نيسا بلوة رموة لكن رقنا عيش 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 أنا كو دوراي أذيك ما إيه دوناي أذيك اللي دوقي عيش دوقي واد دوقي وحي أنا أنت على أدنو أجح لها وهي هي إيش هكي قفا دي كي نيسي أنا وحن كو كينا أسلم وصلم جوتو أي بيتو رويد كو واسوا عرور هي أنا وينو أنا أدسوا واسكو في عنا واسو ريقنا قولوا مرك إيمانا بالبيت أي عبينا هاي أوكي ما هو رويد بيو فيد مستقبل معها نللنا معها قول كانوا حلبها انك انو مسؤول قاده اسغا مسؤول سيده انا كو شيغا انك نكت انو جعل على المهم جعل اوكلي انا لا شكو ما دسنا ها قبدا سيده و خيو باهين قف اد ادك او كرتله او وناك بدن او مسؤول كاس قادي كرو
ciyaarteen waa in speed laydhiga xoog aan ku dhili lahaa mafahanteen dhaqsadaa suud okay noodi firimbiga waa dhaxay waa la wadaa balooniga waa la wadaa waa la wadaa raja wadaa raja wadaa roid mujidaan ku dhay roid bentis ma dhaqaaqi karo arka sinki ala yatorkoodi waa kayli laakiin ma la maqli waa socotaa wili waxaa wato raad sagseena raad sagseena ayaa wato dalab waali sakiirasi gortooda waan oge afartan iyo sagaal gool iyo lix gool waa socotaa waa socotaa waa socotaa sakiirada nasiibkooda ay qabaan raaj sakiiradan waxaa su keena nasaxeebahay markaan seeba ciyaad waa socotaama bagaan laayin kadoon maba arkooyin ya waa socotaa ciyaad waa saaxiibayaal jadu awooddiisu waxay la shaqaysaa qoraxda haddana daruur ayaa qoraxdii odhan bakhariyay ma aqaan waxaan samayno waxaa kaloo samayn lahay waxaan ku ducaysanaynaa qoraxda inay noo soo baxdo kambiya waa la mari dadkan wili ma kuu soo yihin afartan iyo sagaal goolaa lagu xiray laakiin waa dadaal waa la bilaabi waa la bilaabi waa la bilaabi rohit mera alosha anaga hurinin waa istaagu haya waa istaagu haya ciyaarta waa socotaa waa socotaa ciyaarta baasaa la bilaabay baasaa la bilaabay waa socota balooni waa laga qaad waa laga qaad naag waa la booda cunug
कैसे लग गए? कुछ चक तो जरूर है, इन बच्चों से पता करना पड़ेगा। ये क्या? अलो यार क्या ये कुड़ा है मकसे? यार क्या शराफत रहा कुड़ा दे? दत्त का औरतों मार के ना निगम हसन को लूसा शक किया तो, लूखी किसे तो मार के ना यार क्या लूसा किया सो या? अनु बुरी बात है वंदरे बिकरा, लेकिन ये नतीजा वाला हल्ले। महाउलत लेता, और क्या लहत अलीगा? वह मैं दीरता, गिरता, هل كان جنوك إذا كعفوك يا مسك هذا ينب إنك قدرت أو كأنت أجلست مرت عليك هاي قفنا نيو على الزميل بس ما تنا قبركم الصفحة ولا ذي نكرب يا مانتا أفر نوع يا جستو نوع كتم هذا الشلل كل حليرة ذا سيكلومينيا نوع وح كتم هذا نحن نتوح حليرة إن سيكلوبيديا وحجر نوع ولدك ماذا أو لقول الشؤل هذا سيكوباتيك مي ولد أفراد أو أي كانت نمر مسك هذا الصباح أو لقي قانو برين تيومر والدك لو واجهت أو شنادو اللي رادو والد رغنتا اسكو سوى ضدوبة والد إذنك أدودتين ومد إذنك أدي لدى معسنتين إنا تدي واجين أنا هنا هذا مو والد وحنا سعيستا إنتي نرى إنا لدك في يوبا مركب مثل يعرف أنا نذيف إيدي إلا تأبك يعني إذن لغو معنا أنتو أنا وحما قبل وديه جيدين والدا إقدافا إنا سنكار مو أنا أكسر أمان رورا لي هذا ساكتين سوى هذا الشرفاتين فريسة فريسة إيه فريسة هاي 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 مرتلوي أسفر ذي رالينا هو ولي ماما هذا أنا شو كسي أمبغى هذا ولي والي كلا أول لكن كمبيوتر ده كل يلقوا وانك رأي أجره هذا لوكتن لوكتن نير فصل له حاجة كيوي والي ده لقوها كم ده طب وهايا وهايا أوكي مدك أنا قوم ولا نهاي وارنتين لكن محاي ولا متغنين كبر هذا الشيء كذا أي أي ولا أدر ها أدي أنا جل هذا والي ده أفتح يوم بدوه هايلا Yeah!
लेकिन जादू तुम भागे कैसे? अरे आज तो भज गए, तूने तो कमाल कर दिया रे। aniga naftayda u huraya meeshan waan ka kaxayna berad kale ayaan wada degaynaa aniga jaado midaas macquul maa wiilkayga haddiiba ay booliiska kaa shakiyeen meel walbood joogta booliisku way kaaga daba imaanayaa hooy maxaan sameeya marka sidaa maan ku fiirsadaa wiilkay hal wadda oo keliya ayuu ku badbaadi karaa meeshii uu ka yimid in loo celiyo wadda kale ma haysta asaga maya hooy aniga iyo jaado cidna kala fogeyn kartaa ma jirta dunida haddii aan nolo ugu noolanaya haddii waxay gaaraan markaas ma sheegi kara marxaladiisa
Roy, habreer hadalkeeda waa run adduunyadan oo dhan. Kaligaa lama dagaalami kartid, waa ciidan badan. Anima baxay meeshaan magtagay waa ku tagay haddaa joogaa. Jaadu, annaga haddii aad naga tagtid waan murgoonaynaa, laakiin inaad baxda ayay danta kugu jirtaa. Maxaan samaynaa annaga? Jaadu, haddii bax rooyid noloshiisana waa bixisaa. Ani inaad joogaan waan baxay. hanugu kalifin inaan xoog kugu muuqanina iska soo dhiib. Rayd, waxaad doontaan sameeya lagama yaabo anigoo nool bahalkan inaan gacanteeda ka bixiyo. War xoog uga soo qaada. Thank you.
مدن وزير ها وينه هنا خلي اسبتر غريدر ها انت كو دغني بردون حرونت سوكارين جاتو صوت جاتو هيا اهو جاتو الو متشو غلطك يا انا كوشيغا انا كوشيغا جعل استحت نمو وصان اولي ما اركن اني ها جادونا تدليا لقيها كتبنا امريكا لو قادو يا يا ملكي هدي ادبال كيس اوغو زي ست جادو ارض بتبالي وحدنا ضدك وشيكتا ان اولي بن ادن ما قدام بيس بن ادن قار كود ارض بتبالي اني ايا كود اي وحفكا ما لا بايا ما ماشي جوتين كلود اوت ادي لا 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 لا
oo dhan way kuu taaganyihin adiga ay ku sugaan. aniga wariye kaasow ah telefishinka c t v waxaan halkan ka caddaynayaa rohit mahra markii ay maxkamadda xirtay kadib in ay soo daysay maxaa yeelay waxay maxkamadda caddaysay in uusan caadi ahayn maskaxdiisa saas darteed ayaa lagu soo daayay dadweynahoo dhanna waxay dhoognaayeen maxkamadda horteeda maxaa yeelay iyagoo dhahayaan rohit wuxuu badbaadiyey saaxiibkiis isagoo caddaynaayo in ay bini aadanimo jirto ayna weli ku dambaysa noolayaasho idin shacibkan go-aanka maxkamadda aad ayay u farxay maalin maalmaha ka mid ah magac ayuu yeelanaya fiiri wuu yeeshaa hadeerta waan ogahay waxaad ka fikiraysid jaadu awooddiisi uu la baxay laakiinse aniga jecelkayga ma uusan la bixin reebabaru adiga socotoor iska maadan digin awoodda isku halaynaysan waa u kaa tegay bal hadda isku day inaad banooniga darbiyaysid la tus bal awooddaada ma dabayn kartaa banoonigan waa wadi kartaa dabaalkan weli ma jeejiman gacmaha hogelaysayda maagiyo kale
Thank you, Jadoo.